xaflada aan lagu furay macadka atabiyaan ee barashada culuumta islaamka iyo luqadaha ayaa waxaa lagu qabtay degmada luuqay gobolka gedo macadka ayaa mid sare u qaaday barashada culuumta islaamka asigoona ay waxay ka bartaan arday ku dhow 700 arday waxa uu tirsaday guuysa koobaad asigoona laga dareemay saameyntiisa waxbarashada degmada luuqayna waxgeeda macadka ayaa faracyo badan ku leh degmooyinka gobolka gedo sida balad xaabo iyo dolow iyo luuq waxaana maanta daaha laga rogeysana dugsiyeedkiisa cusub ee 2018 ilaa 2019 xafladani furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybooda kala duwan waxaana lagu soo bandhigay tayada waxbarasho ay leeyihiin ardada wax ka barata macadka atabiyaan taasi oo ay ka marqaata kaceen dadweynihii ka soo qayb galay xafladani ugu horeynta ayaa waxaa xafladani furitaanka daa furay madaxa maktabad dacwa ee degmada luuq sheekh carafaad aadan ibraahim shaahid u tahay in degmada luuq ay tahay degmooyinka ugu sarreeya xagga waxbarashada sababtoo ah waxaa lagula jiray degmooyin badan oo gobol ku tirsan sida doolow balad xaawo garbaare baardheera wareegii koowaad wareegii labaad lagu leefay laakiin annaga waxaa noo suuragashay dadaal aanu samaynay ilaahayna garab uu na siiyey inaan kaalinta labaad aan dhibaadno oo aan dagaal badan samayno horumarka jira haddii aan u galo horumarka jira waxaa tusaale u ah degmada luuq waxay leedahay dugsi sare oo form one ilaa form four ah fanfooga ardada sanadka ka kala jirisay soddonka kun ee soomaaliyeed ee imtixaankaasi u fadhiisatay ayay qayb ka ahaayeen degmada luuq قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه وبعد وكثيرة الرسول منظومة مرجو ذات الفصول ولد في عاشر الفضيل ay khayr nasiiyo culimadii inoo timid oo muxuu ahayo macalimiinta halkan atabiyaan wax ka dhigay iyo macalimiintii hore ee bilaabay macatul iimaan oo ayagii muxuu ahayo asal u ahaa barnaamijkan inay muxuu ahayo halkan ay soo gaarto dhammaan ilaahay ka ajarsiiyo waqtigan luuq aniga waxa waaye eber eberki meelis macnaheeda waxa waaye waa ku dhashay waa maalintaa ku dhashay ilaa ay hadda culimmada xilligay ka dhawaajiyeen luuq maanta maalinle ka fiican tahay oo ka khayr badan tahay oo ka dadaal badan tahay ima soo marin intii deera fanaabidowhay dooy daliil anfiyaay maa iskudoohu maayne qulmaado diintinin han baarsano daafi jira ninkoyrasi ugu dambeyntina waxaa goobtaasi ka hadlayay maamulaha macadka atabiyaan maxamed cabdi maxamed isagoona ka warbixiyey xaaladaha kala duwan uu soo maray macadkani saad ogtihiin luuq wuxuu joogaa hal sano laakiin goormuu bilowday seesa uu ku bilowday waxaan ka mid ahaa raggii iyagoo jaamacaadka dhiganahaya macadkan ama bilowgiisi ama magacdejintiisi ugu horeeyey waan xasuusanahay iyo sida maarata doolow dowraad diini ah ayaan ka qabannay annagoo usii baaqayna u sheegayna inaan ehelkeenna iyo tolkeenni usoo soconno waxna bari doono magaaladana maarata aan magac u yeeli doono ilaahay subxaanah watacaala hadduu nala garabgaro macadka taladiisa waxay bilaabatay oo annagoo dhallinyaraha jaamacaad dhiganayno qaarna suudaan ay joogaan qaarna ay joogaan magaalada muqdisho jaamaca islaamiya ay dhiganayaan markay taariikhdu aheyd 2016 bishii labaad baan shirkiisa u fadhiisanay annagoo maaragtay dadkii qaarkood ay suudaan ku sugan yihiin qaarna ay maaragtay joogaan magaalada muqdisho qaarna ay beledweyne markayda joogeenbo talo aan wada wadaagnay ilaahay baa fududeeyey ayaa laga tirsaday kabacdina macadkii talada ay lahayd 6 bilood kabacdi waxaan ku guulaysanay inaan furno 2016 bishii 7-aad ku aadkeenay meelahaas
ayaan balaxa uu ku guuleysanay inaan furno. Sidan dara waxaan usoo fikirnay qaybtii labaad inay noqoto magaalada Luuq. Sheikh Maxamed oo qolana Sheikh Cali ugu weyn oo Sheikha kor jira ah oo meeshan hadda aan ku sugannahay oo meel aad u khayr badan oo ummad badan wax ku barato bixiyeyaa Sheikh Cali waxaan leeyahay waad barakowdeen wixii aad bixiseenna miraheedii iyo saldhiggii maanta waad aragtaan intaana muslimiin oo maanta diinta Ilaahay baranayso ayaad gogol u dhigteen. Dhanka kale haddaan u noqdo carfi bixi Ilaahay khayra siiyo waan garanayaa habeenkii boos bay bixisay Ilaahay darti u bixisay. Waxaa gabagabada ayaa waxaa halkaas abaalmarin la gudoonsiiyey qaar ka mid ah ardad wax ka baranaysa macadka Tabiyaan. Cabdinuur Shablay Xasan Cabdinuur Shikir, Raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.